Kusoo dhawaad qaybtii labaad waxay noo joogtay ee tiriishada walaalkeed oo soo aaday shalay meeshii ay walaalihiis ku ballamiyeen gabdhihii buuna uu imaanaa markuu imaado wuxuuna dhahaa waa u samayseen shalay walaashiina maxaa lacagta ugu qaadateen aan ugu hanjabteen laakiin tiriishada waxay weydiinaysaa wiilka lagu dhaafay dheesaa maxay ku samayn doonaa laakiin wuxuu dhahaa may wiilatay aan lahayn wuu ku samayn lahayn laakiin hadda gabdhaha wax ma ku samaynayaa tooraan wuxuu dhahaa waa saaxiibtay shalay saas ugu soo gasheen nabadda ayaa fiican gabdha yaraatiin waxbarashada diiradda saara waxaa sameynaysiin joojiya sigaarna caawin ayuu dhahaa waana loo cagajugleynaya gabdhihii weyna cabsanayaan dhanka kale waxaa arkaynaa iyagoo soo laabanayaan tiriishadana waxay weydiinaysaa waxay soo sameeyeen laakiin walaalkeedu wuxuu ugula kaftamaya waxyar kabacdi waxay dhahayaan soo baxa guriga aada boorsadeedna dib ayuu ugu soo celinaya iyadana waxay lacagtii ay u celinaysaa shalay uu siinaya toora markii ay gabdhaha lacagta kasoo qaad waxayna dhahaysaa ninac ku gada laakiin wuxuu dhahaa waa mahadsan tahay iska qaada laakiin waxay dhahaysaa u qaada lacagtii shalay siisay awgeed isna ugu mahadcelinaya waxaa arkaynaa guriga iyadoo kusoo laabatay oona sii seexanayso subaxii dambe iskuulka ay imaanaysaa saaxiibteedna waa la burinaya maadaama shalay ay wada gabadhani ay meeshaas geysay saaxiibteedna aad ayay ugu raaligelinaysaa iyadana waxaa lalaa bax galaaska baxweyne oynaysaa waxay samaysay ayana aad ugu xumaanaysaa tiriishadana sidoo kale iyadana kuma farxayso wixii dhacay waxayna fiirinaysaa warqadda ay saaxiibtada soo qortay oo raaligelinta dhanka kale waxaa arkaynaa iyadoo imtixaan la galaya tiriishadana waxaa laga qaadaya imtixaan jisan dugsiyeedka aanu dhammaanaya waalidiinteedu u soo laabanaya waxaana lasoo ogaan natiijada ee keentay imtixaanka inay maadada fiiskiska ay dhacday waxaana lagu dhahaya maxaa jecesha inaa mustaqbalka noqotid iyadana waxay dhahaysaa waxaa jeclay inaa artista noqdo intaas besa waxaana laa fiiskiskan inaa noloshaada ku dartid waa waxaana laa macalin cusub ku raadina waxay ogaanaysaa in walaalkeed macalin looga dhigay inuu istagaalaya weyn diidaysaa kan wax ma ibaraya dhahaysaa qolka inay ka baxday rabto laakiin walaalkeed uu diida weyna ka xanaaqaysaa waxayna bilaabaa inay waalidiintood u tagaan habeenkii ayna dhahaan kan wax ma ibaraya sin wuxuu dhahaa macalin cusubaa loo raadiyay waxay dhahay dhimal macalin cusubaa loo raadinaa sidaas ayaana lagu heshiinayaa habeenkii waxaa loo sheegaya tiriishada hooyad waxay dhahaysaa waxaa lagu helay macalin cusub iyadana waxay dhahaysaa saa ma filayn in macalin cusub loo hela maadaama sanad cusub uu soo dhaweeyay weyna ka xumaanaysaa waxayna dhahaysaa waa inaa dharkii qaataa beri subax aa dhuntaa waxaa la gaarayaa subaxii iyadoo rabta inay dhuumato hurdada ayaa kastoo la tagaysa weyna soo kacaysaa ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay isdiyaariso iyana dhuumato si qarsoo inay guriga u baxdo laakiinse waxay arkaysaa qof jikada ku jira oo wax karinaya waxay dhahaysaa macalinkii uu soo daahasaan leewaay wax barashadan bes waa macalinkaa ma rabno maadaama uu soo daha maalinkood laakiin waxay ogaanaysaa inuu yahay atooraheena walaalkeed ayay umaleynaysa laakiin walaalkeed ayuu imaanaya markaas qurac ayuu atooraha u diyaarinaya wuxuu dhahaa kaale cun subaxda nuurdada waa ku daaday iyadana waxay dhahaysaa macalinkii cusub adamiyaa isnaha ayuu dhahaa waa ay wada quraacanayaan markii ay wada quraacdaan waxay bilaabaysaa inay qolkeed kusoo laabato ee buugaagteeda diyaarsato waxayna soo aadaysaa si uu wax u bara atooraha agtood ayay fadhiisanaysaa isna wuxuu dhahaa waxyarkoo sii fiiri aqoonsigeyga waxyaabahayga anaa ku diyaarina anaa kula akhrinaye andana waxay bilaabaysaa inay sawir ka qaado laakiin wuu ku arkaya isna laakiin waxay iska dhigaysaa waxay sawir ka qaadeen camal moobilkeed gadaal ayay fiirinaysaa walaalkeed wuxuu dhahaa macnaha isna sawir ka qaad in waxay dhahaysaa haa walaalkey waa in asxaabteeda u faanaaro maadaama uu qurux loo yahay walaalkeena uu sheekay lambarkiisa ay aqoonsigiisa oo ka qoranaysaa wuxuu bilaabayaa waxbarashada siduu ugu wada maalinba maalinka ku xigto wuxuu bilaabaa inuu ka qaado imtixaan intii lagu guda jiro fasaxeeda subaxii dambe waxay bilaabaysaa inay buugaagteedii waxeed ay diyaarsato ayna isku diyaarisa casharkii macalinkeedna uu imaanaya oo atooreen wuxuuna bilaabaya inuu wax fahansiiyo oona u sharxo kiin habeenkaas wuxuu lahaa shifti kale oo shaqo oo dheeraad ah wuxuuna dhaha waxyarhin dhaa gaduudsan aadin kasii shaqee homework kala suugaan isna iyadan haya ay dhahaysaa casharkii ayuuna ka fafiirinaya wayna sixaysaa wuxuu soo aadayaa maalinka kale wuxuu usoo wadayaa meel madxaf ah si ay interesti ugu yeelato fiisikiska wuxuuna bilaabayaa inuu u sharxo walaalkeed wuxuu dhaha mindhiiraaca idinka leh waaye wuxuuna bilaabayaa inuu u sharxo taariikhda iyo fiisikiska waxyaabaha ku saabsan waxayna bilaabaysaa baalkaas inay cabaarka ku baashaasho wuuna soo waday haddana wuxuu keenayaa meel kale wuxuuna bilaabayaa inuu u sharxo tiknoolajiyada dareemaha dheriga marka uu dareemo gacmahaaga heerkulkood kulku wuxuu bilaabayaa inuu isbedelo wuxuuna isku bedelayaa awood ayaa waxa ay isu bedelaysaa admission sidaas ayayna u shaqaysaa tiknoolajiyada dareemaha wuxuuna dhahayaa iga ballanqaad aan iskula wada shaqeyno si qurux badan
wayna aqbalaysaa laakiin waxay dhahaysaa ha samaysan xiriir maxaa yeelay saacad iyo taamiyi ahaanaysa isagana wuxuu dhahayaa waxaa samaysanaya gabar fiican sidayda camal ayayna kuu noqonaysaa laba qof oo wanaagsanaa helaysaa waxay soo aadayaan banaanka walaalkeed ayayna u imaanaysaa wuxuuna leeyahay guri u wad waxaa soo wacaa projectiga iyo soo diyaarisna wuxuu dhahayaa haye tirishadeen waxaa ogaanaynaa inay matxafka u soo tagtay buuggeeda artiska waxayna dhahaysaa walaalkeed ma aragtay wuxuuna dhahayaa may laakiin waxay ogaanaysaa matxafka inuu yaalo waxay wixisa qolada matxafka waxayna weydiinaysaa buugga astaamiisa ayaynu sheegaysa waxaa la wiilka kuu soo dhimin subaxii dambe waxaa loo keenayaa buuggeed waxaana u keenaya walaalkeed wuxuuna soo aadayaa meesha hostelka wuxuuna sheegayaa Toora in ay bilowday shukaansi online ee tirishada markaas kabacdi isagu wuxuu dhahanaa u tagay cunugta ku qaylin subaxii dambe aad ay u murugsneyd waxayna lahayd si wajigiisa u hortagaya maadaama waxaas ah sameeyey laakiin wuu imaanaya qalbiga ayuu dejinaya wuxuuna dhahaa waalidiinta aad hanigi jibinin ugu horeen college-ka dhamay kabacdi waxaa rabtay samee markaad tagtay jaamacadda iyadan waxay dhahaysaa haye jooji ayuuna dhahayaa wayna ka ogolaanaysaa midaas waxayna bilaabaysaa in casharadee dib u bilaabato ayna waxay sidoo u barato wuxuuna bilaabaa inuu maalinta xigta uu baro si fiican uuna u diro exercise si ayna si sax ugu soo shaqeyso maalinka ku xigtay physics waxay u fahmaysay si fiican ugu dambeyn imtixaan ayuuna ka qaadaya waxayna keenaysaa 97 wuxuuna leeyahay hadda kabacdi waa isku filantaa waxay ku dhawaan isoo wacana isoo weydiiyay waa kuu sheegaya sin waxaa bilaabanaysa in loo dabaaldego sanadka cusub habeenkeeda soo dhow waxayna tirishada hooyada dhahaysaa caawana la dabaaldegsan wuxuu dhahayaa dhib ma lahan hostelka ayaa xaflad loo qabanaya waxaana la sameynaya hadiyadaha baqshada gaduudan sin wuxuu dhahaa meesha ku dabaaldega iyadan waxay bilaabaysaa inay u sameysa hadiyada baqshada gaduudan waxayna ugu qoraysaa sanad cusub waxayna bilaabaysaa inay tartiib ugu qoriso jaakadkiisa ayna u geliso habeenkii markii la gaaro tirishada iyo faamilkeeda waxay ku dabaaldegayaan si wadajir ah sanadka cusub waxayna la gadoonsiinayaa hadiyadaha baqshada gaduudan waalidiin ay gadoonsiinayaan waxaana la siinayaa moobilkeeda waxaana la sameeyay waxaa markii la sameysay ay dhahaysaa laakiin waalidiinta baqshada soo dhex soo wada fiirnaa waxayna dhahaysaa waxaa soo diray daandashu mise Tooreen waxayna bilaabaysaa inay ugu hambaliyo sanadka cusub asagoo game ciyaaraya wuxuuna bilaabay inuu lama filaan waxaa soo wacay lambar uusan aqoonin wuuna ka qabanaya waxaana lagu dhahayaa aabbaha sanbabada ayuu ka xanuunsan yahay isbitaalka ayuuna yaalaa sida uu dhaqsiyaa badan soo laabaa lagu dhahayaa wuxuuna bilaabaya inuu isku diyaariyo safar wuxuuna soo aaday magaaladii uu ku noolaa maadaama uusan ahayn magaalada saxda oo uu ku noolaa waxaana loo keenayaa tirisho subaxii dambe hadiyad waxaana u keenayaa Toora maadaama imtixaankii uu ka qaaday 97 ee keentay waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso waxayna weydiinaysaa inuu dib u soo laabanayo asna wuxuu leeyahay jibinteedu waa soo laabanaa sheekaysi iyo kaftan dheer kabacdi waxay isku salaamaynayaan Tooraan waxay albaabkiisu soo gargaraacay iskabar waxayna dhahaysaa caqabadaha marayso waa ogyahay lacagtan qaado ee ku xali dhibaatooyinka asna wuxuu dhahay aad u mahadsan tahay wayna ka tagaysaa waxaa arkaynaa maalinkii qalin jibinta ayaa la gaaray waxaana imaanaya tirishadii walaalkeedii aabeed waxaana la wadagalayaa sawiro xasuus ah waxaana ka qaadayaa Toora tirishada aabeed waxayna bilaabaysaa inay siiso waxay u keentay wayna isla sheekaysanayaan wuxuuna bilaabaa professorka jaamacadda isla dhiganayeen inuu dhaho as arki doonaa insha Allah asxaabtiisna waxay dhahaan in magaaladii ay u laabanooya waxayna bilaabaa tirishada Tooraan inay sheekaystaan ee sawiro isla galaan xasuus ah habeenkii waxay soo wada aarayaan kalaab maadaama ay isku jaamacaddii ay dhameeyeen ayna dabaaldegayaan waxaa la keenay tirishada walaalkeed asoo aad u saqaraansan waxaana keenayaa Tooreena waxaana soo kacay waalidiintiisa waxayna dhahaan waa ku mahadsantahay maadaama wiilkeen guriga keentay tirishadana way soo degaysaa laakiin hooyada waxay dhahaysaa caawanta iska seexasna wuxuu dhahaa dhib ma laha taala caawa iska seexanaya sin waxay dhahaysaa ma jirto waxaas kor Allah markii dambe tirishada soo wadayso waxayna seexinaysaa qolka walaalkeed subaxii xigay waa maalinka uu ku qornaa safarka uuna u laabanayay magaaladiisii hore uuna shaqada ka helay wuxuu arkayay hadiyadii baqshada gaduuneed oo tirishada u gelisay habeenka sanadka cusub uuna aqrinaya runtii aad u murugeysnaa wuxuuna bilaabayaa safarkiisa wasla arkayna xarqada saddexaad insha Allah bye bye